كمديين فنانين تلايا القرى يو سياسيين كسو غيب غلا هذه تيارانة حفلة سنضلا الله ولغو غبط دالك كان بريتين هذا بحر واحد دالك وقص بنايد أوباح ظاهر وبح فهم وفنان القرن وجمهورية سومالي لان كتين يضوها الكاسينا أي تالية دارير سومالي لان يقود غن دالك كان يوكا حفلة دا يستبجوك وقو غبانيين انتي وقود دم بيسيبا هذا حفلة دا حاليتو كوقبتين قلبيت كمقالة بلان روحيد حفلة دي وقو بلان ee wax fahmo ay kula kulanto jaaliyada reer Soomaaliland ayaa dadkii halkaas ka hadlay hadaladooda waxa ka mid ahaa sida tan ستين
sida sharafta leh ee maanta caaway maamusay ee ii yimi ee ii garab istaagay waad mahadsantii horta dee la soo koobi maayo inta aadka iigu sii maaragtay maxay tahay dhimatay ee ilaa maalintaanimi ilaa maalinka maanta ay garab istaaga oo ay ka mid tahay dhimca yaasiin oo ay ka mid tahay calamarwo oo ay ka mid tahay uu ka mid yahay nuur daalac uu ka mid yahay faarax murtiile macna intaan ilaawinahay ga raalli ahaato waxa aad iyo aad miidiyaha iiga sii gudbisa oo aad ii garab istaagtay walaashay isaamiin waxa kale miidiyaha mar walba iila garab istaagay walaalkay nimcaan oo aanan aad ii laawin walaalaha iga sharafta leh meel baan ka wada shaqaynaa waxaan isku nahay warfaafinta aad baad igu dheertiin waanaad mahadsantiin caynaawe oo maxay haytay isaguna caawa madasha waxay haytay wariyaha caanka maasha allah mahadsan dola. Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland.